Mareykanka iyo Israel oo weerar culus oo qaraxyo ah ku qaaday gudaha dalka Iran iyada oo bombooyinkaasi ay guud ahaanba gilgileen caasimadda Tehran. Xaaladda bariga dhexe oo aad u kacsan iyo jawaabta culus ee Iran ay bixisay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kale subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. Waxa aad u kacday xaaladda bariga dhexe kadib markii saaka lagu waabariistay weerar culus oo iska kaashadeen Mareykanka iyo sidoo kale Israel kaasi oo gebi ahaanba lagu duqeeyay xarumo muhiim ah oo ay leedahay dowladda Iran. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dhowr gantaal ay ku dhaceen wadada jaamacadda Street la yiraahdo iyo sidoo kale wadooyin kale oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo kaydkii nuclear-ka ee Iran. Sarkaal sare oo u hadlay Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay ay howlgalladan u fuliyeen ciidamo wadajir ah kaas oo gobolka isugu keenay raxan aad u ballaaran oo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ah si la isugu dayo in cadaadis lagu saaro Iran inay heshiis ka gaarto barnaamijka nuclear-ka. Dhankeeda wakaaladda wararka AFP waxa ay soo tabinaysaa in weerar ka dhacay caasimadda Iran uu ka dhacay meel u dhow xafiiska hogaamiyaha sare ee Iran Ayatollah Ali Khamenei. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay sarkaal kale oo Reuters u waramay in xilliga weerarkan uu dhacayay uusan Khamenei ku sugnayn magaalada Tehran waxaana loo wareejiyay goob kale oo amni ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagu qoraal uu soo saaray kaga hadlay weerarka wuxuuna xaqiijiyay in Mareykanku uu ku lug lahaa howlgalka laguna beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah. Trump ayaa sidoo kale ku daabacay muuqaal 8 daqiiqo ah bartiisa bulshada isagoona sheegay in ay ku burburin doonaan gantaalada Iran iyo warshadaha hubka ee dalkaasi. Wali waan dhageysanaynaa muuqaalada iyo hadallada buuxa waxaan idin soo gudbin doonaa wararka dheeraadka ah dhawaan ayuu yiri madaxweynaha. Dhankeeda warar haatan la helay ayaa waxay ku soo waramayaan in ay gantaalo culus dhankeeda ku jawaabtay dowladda Iran kuwaas oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin dhanka Israel. Sidoo kale Israel oo iyadu weerarka markii hore qaaday oo ka taxadarsanayd ayaa waxa ay gebi ahaanba markaasi yareysay dhaqdhaqaaqa iyada oo waxbarashada iyo goobo kaleba la fasaxay. Haatanna waxaa la sheegay in gantaalada Iran ay ku hoobanayaan dhankaas iyo Israel. Xaaladda ayaa mid aad u qasan waxaana qaraxyo kale oo waaweyn laga maqlayaa waqooyiga iyo bartamaha caasimadda Tehran waxaana jira khasaare kala duwan. haddaba wixii xoogay ee ku soo kordhay weerarkan halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal like muuqaalka sidoo kale subscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo gudaha Soomaaliya. mahadsanid.